kulanti wanaagsan dhabaantii badawadayaal magacaygu waa Cumar Serbia kusoo dhawaada warkii Somali Channel oo idin kaga imanaya studiyaha magaalada Hargeysa qodobada warkaan idin ku hayaa daawadayaal waxa kamida Ra'iisul Wasaaraha Soomaaliya iyo qaar ka tirsan madaxda maamul goboleedada Soomaalida ee shirka uga socda magaalada Muqdisho waxa ka qayb galay shir laga hadlayay arrimaha nabadda oo lagu xusayay maalinta nabadda adduunka oo ka dhacay magaalada Muqdisho gaar ahaan xarunta madaxtooyada ee fiina Soomaaliya waftigi Puntland uga qayb galay shirka laga hadlayay arrimaha wadatashiga ee maamul goboleedada Soomaalida ee ka socda magaalada Muqdisho iyagu waxay go'aan ka soo saareen shirkaasi ay ka qayb galeen dawladda sidoo kale waxaan idiin haynaa hay'adda ganacsiga ee Koonfur Afrika iyo ganacsatada Soomaalida ee dalkaasi ayaa waxa lagu soo warramayaa in xidhiidhka u dhexeeya soo hagaagayo kadib khilaaf muddo ka dhexeeyay kuwaasi waa qaar ka tirsan dawladayaal qodobada idiin hayno intaasi ka horna qadar xayeysiisa kusoo dhawaada